ugu horeysa ba markii badka fikiran Ethiopian ku ay kasoo fikiran si laacba kuuka masaladan in Ethiopia ay bad u baahantay xoog iyo xeelad ba laakiin da Ethiopia mar walba ku jirtay laakiin inta badan waxa laga la hadlayaa madaxda Soomaaliyeed waxa u badnayd in tashiilaad iyo ganacsi iyo mataqaana fursado Ethiopia looga abuuro xeebta waxaan is leeyahay xiriir toosan Ethiopia wala leedahay qasr kasta oo Soomaali waa tartay ama heer federaal ahaado ama heer maamul goboleed ahaado ama heerka lahaa aada min Jabuuti ilaa iyo Muqdisho inta u dhaxaysa ma xoog baad wax ku raadinaysaan ama military kaga raadiya ama Soomaaliland kaga raadiya ma xaalad baad wax ku raadinaysaan ma dhaqaale baad wax ku raadinaysaan waa masalo muhiim ah waana halka mataqaan neefka u dhintay baa la odhan jiray oo bucda arrinka ma aha uun inay tahay yani xuduudda juqraafiya ama xuduudda dhuleeda Soomaaliya iyo Itoobiya u dhaxaysa ama Itoobiya iyo Soomaaliland u dhaxaysa waa dheer tahay laakiin meesha mar walba ciwaanka u saaran Ethiopia meelaha markii ugu horeysa ba markii badka fikiran Ethiopian ku ay kasoo fikiran si laacba kuuka casab ba ku xirtiray ku taala taariikh bayna leedahay masaladaas Ethiopian si laac ay damacsan tahay ama casab ay damacsan tahay marka qaar xataa Djibouti ay damacsan tahay taariikhdaasi midalan Ethiopia ka hor gumaystay intan dhulka yimid Ethiopia dal badle ma ahayn dadii ugu kale xeebaha deegaanka Soomaalidu ugu dhul balaaran tahay ayaa xeebaha wax ka soo dejin jiray oo dadka gudaha ku jira wax ka gedi jiray xilliga gumaystuhu yimiday Ethiopia waxay ka mid ahayd gumaystayaashu u tirtamay xeebaha iyo dhulka Soomaalida yacni masalan Ingiriiska Talyaaniga Faransiiska 1880kii iyo wixii ka dambeeyay maadaan 1880kii afri 1880kii cagsiga Ethiopiana xaggani ka soo fiirisay gudaha oo 1880kii laftirkiisa ayay heer qabsanaysaa dhulkan ku soo fidaysaa marka tartankaasi horta qayb ka ahayd marka waxay noqotay tartan u dhaxeeya Ingiriis, Faransiis, Talyaani, Ethiopian oo mantiqada juqraafi ee mataqaana ku noolnahay ee lagu tartamayo taas waxa keentay in Ethiopia qayb qabsato dhul hesho Ingiriisku dhul qabsado yani taariikh badan oo u baahnayn inaan ku celino laakiin dhowr jeer oo dhulka isbedelkiisa xuduudiisa isbedeshay waxa la xidhiidhay masalo aad u la xidhiidha badaha tusaale ahaan dhowr jeer Ethiopia waxay wada hadal la gashay British Somaliland xilligii gumeysiga si ay u hesho xeeb qayb looga siiyo xeebta badda cas qayb looga siiyo qaybtaas oo mar walbana qorshaha soo fuulaysay maxaan ku jiraa si laacba soo fuulaysay marka sodomeeyadii dhowr sagaashankii qarnigii tagay sodomeeyadii qarnigii tagay iyo kontomeeyadii qarnigii tagay wada hadal la siiyay la xiriira ayaa jiray ugu dambeyn markii howda RSF area Ingiriisku ku wareejiyay Ethiopia ka wareejiyay dhowr iyo afartankii ay Soomaalidu ogaatay mowjada kacdoonka ay kicisay wada hadalada dambe Ingiriiska iyo Ethiopian ka dhexmaray badaas qayb looga siiyo qaybtaas oo mar walbana qorshaha soo fuulaysay maxaan ku jiraa si laacba soo fuulaysay marka sodomeeyadii dhowr sagaashankii qarnigii tagay sodomeeyadii qarnigii tagay iyo kontomeeyadii qarnigii tagay wada hadal la siiyay la xiriira ayaa jiray ugu dambeyn markii howda RSF area Ingiriisku ku wareejiyay Ethiopia ka wareejiyay dhowr iyo afartankii ay Soomaalidu ogaatay mowjada kacdoonka ay kicisay wada hadalada dambe Ingiriiska iyo Ethiopian ka dhexmaray waxa jiray dhowr iyo kontonkii dhacaya oo laga wada hadlayo inay howda RSF area British Somaliland lagu soo celin waxa ay Ethiopia dalbanayso ay ku bedelanaysa waxa weyn silicna siiya anagu howda RSF area waa soo celinayna silic oo marka 100 kilometer oo ballaca min xadka Ethiopia hadda ilaa badda oo 60 kilometer gabiyso xadka ilaa badda halka ugu dhow 60 kilometer ballacana 100 kilometer dhul inta laga nasiya anagana intaan idinku bedelayna horta masaladaasi aad ayay u jirtaa hadalhaynta ay badda hadal hayso Ethiopia wuxuu hoos u dhacay ama u damay markii ay la wareegtay maxaan ku Eritrea ay la wareegtay oo Talyaanigu ku wareejiyay yani qaramada midoobay sidii mataqaana ku milgaarka markii dambana kumilgaarnimadii ba intay iska dhaaftay annaga le dhulkii Eritrea Ethiopia markaasay heshay musawax iyo ii sheegay casab ay heshay oo isticmaalisay dagaal ba ka dhacay halka Eritrea ku galeenay dhulkooda ay xoreystaan mar labaad marka waxa soo noolaaday damici Ethiopia ee la xiriiray seelac iyo badaha xeebaha kale ee geeska markii Eritrea ay ka goosatay min markii Eritrea ay ka goosatay ilaa maanta Soomaaliland wax madax ka noqday shan madaxweyne shanta afar kamida wada hadallo dekada la xiriira gaar ahaan dekada Siraal xiriira oo ama la shaaciyay ama aan la shaacin way la gashay Ethiopia maxaad xaji Ibrahim Ciyaal dahir yaalka ahin Axmed Maxamed Maxamed Silaayo iyo Muuse Biixi Cabdi intaba
markasta oo ay Itoobiya qaabishaan ay is qaabilaan ajendaha xeebaha ay saarna in dhul laga siiyo in ganacsi laga siiyo in ay maalgashi sameeyso in loo fududeeyo marba si loo dhigo mas'aladan in Itoobiya ay bad u baahantay xoog iyo xeeladba ajendaha Itoobiya marba ku jirtay laakiin inta badan waxa laga la hadlayay madaxda Soomaalida waxa u badnayd in tashilaad iyo ganacsi iyo mataqaana fursado ay Itoobiya looga abuuro xeebta maxaa diiday marka hadiiba ay sidaas u doonaysaa in kulli dekad waxba ganacsi xor ah ayaa ka jira in mashaariic ay soo degaan ama wax isdhaafsi oo halkaasi dhex mara hadiiba ay sidaa tahay maxaa u diiday dowladda Itoobiya in Soomaaliland oo ah halka hadda ugu dhow saylac contribution ay ku darsato ismaha dekadaasi ama mashaariicyo kale ay ku wada heshiiyaan si ganacsi xor ah sida geeska afrika iyo wadamada dariska ah ka jira maxaa u diiday aad iyo aad waa masale muhiima waana halka mataqaana neefku u dhintay baa la odhan jiray oo bucda arrinka weeyaan dhulkan geeska afrika xeebaha dad baa ku beeran oo leh siyaadadeedana iskale dowladda iyo maamulo leh si doonaha tabadaraadaan adduunkana qof wax u hayaa waa la kala ganacsada Itoobiya waxay awooddaa inay la ganacsato suudaan eritrea jabuuti soomaaliya maxaan ku irahdaa kenya intaasoo dal oo xeeba leh inay la ganacsato oo ay dekadooga isticmaasho waa awooddaa geeskaasi min suudaan ilaa iyo kenya waxa oo dalalka Itoobiya ay xad ka leeyihin eritrea xad bay leeyihin jabuuti xad bay leeyihin mogt dalalka Itoobiya xad kala leedahay xadkana soomaalida la leedahay xadka kenya la leedahay dalalka badda le Itoobiya xad kala leedahay taqriiban 12 dekadood oo yani 10 wax ku dhow yani 20 dekadood 10 wax ku dhow ay dekado waaweyn yihiin ayaa ku yaala meelaha qaarkoodna dekado kalumaysiyo dekado yaryar oo ku yaala marka masalada haddii ganacsi tahay waxa weeyaan masalo la fahmi karo masaalixna lagu kala bedeli karo danna ugu jirta dalalka dekadaha leh Itoobiyana ay danna ugu jirta laakiin masale labaad baa iyaduna jirta oo ah qaab fikirka Itoobiya iyo caqliga Itoobiya ka taliya iyo taariikhdeeda sida u yaallo oo u dhigaysa inuu shucuubta geeska afrika aanay ummado ahayn qabiilo iyo dad aan waxba ka dhexayn ay tahay taariikhda waxay u warin jireen Itoobiyaanku ilaa haddana u wariyaana geeska afrika oo dhan iyagu lahaayeen qolana ay kaga soo gashay xagga ay carabta soomaalida ay tahay qolana koonfur iyo mataqaana ay ka soo gashay xaggan hoose oo oromada iyo dadka lamidka ay tahay marka dhulkoodii oo maxaan ku dhahdaa narrativekaasi yacni fikradda inay taariikhda saa u gadaan geeska afrika dhulkoodii yahay marunna inay tahay inay soo ceshadaan waa ku jirtaa waa ilaa hadda masalada eritrea dowlad noqotay oo la aqoonsaday oo calaniya u mataqaana iyo sumad loo qarmidi mudoobay kursi ku leh ilaa maanta haddana dad yuga qaarkood Itoobiyaanka ay uga samrilaayeen waxa weeyaan inay taariikhdooda iyo qaabka ay warinayaan ay u dhigayaan inay geeska dhan iyagu lahaayeen xeebta gebigeedana ay xaq u leeyihiin taasi waa mid qaldaysa waan isleeyahay qaab fikirkooda waa mid qaldaysa laakiin haddii ganacsi looga fikiro waxa weeyaan wax aad u suurtagala oo laga wada faa'iidi karo federaalka Itoobiya waxaa qayb ka ah dowladda deegaanka soomaalida maxaa diida in ay arrintaasi iyagana dhinac ka galaan oo ay u sheegaan haddii la rabo in ay wadamada ay ganacsi isdhaafsi ay sameeyaan maxaa diida in madaxweyne Mustafa Cagdar uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu arrintaasi u soo bandhigo inta aanay dhibaato ama xoog wax lagu raadin lahaa horta waa qodob aad u muhiima gobolka dhul ahaan ugu weyn ama haddii yacni meelaha qaarkood la xisaabiyo dhul ahaan gobolka labaad Itoobiya oo soomaaliba iskale sidoo kale maxaan ku idhaahdaa si firfircoon bay intan dambe mataqaana gobolka soomaalida siyaasadda Itoobiya uga dhex muuqday inkastoo aan dadka deegaankaasi aanay raalli buuxda ku ahayn ka mid ahaashahaas iyo mataqaana doorka ay ka ciyaarayaan xataa haddii ka mid yihiin Itoobiya doorka ay ka ciyaarayaan iyo saamiga ay ka helayaan mataqaana Itoobiya nolol iyo dhaqaale iyo awoodba aanay raalli ku ahayn haddana suurtagalnimada inay dowlad deegaankaasi u fududeeyo wada hadallada soomaalida iyo dowladaha kale Itoobiyada iyo maamulada soomaalida iyo dowladaha kale soomaalida u dhexeeya oo wax aad u sahlan oo macquula waxaan isleeyahay xiriir toosan Itoobiya la leedahay qasir kasta oo soomaaliya looga taliyo ama heer federaal ha ahaado ama heer maamul goboleed ha ahaado ama
هيرك لها هذا من جيبوتي إلى مقدشي دور حيزة يعني أتجاوب حير توسع إلى هذا مركا فاسيليتيشن كلام فوضين كلا حتى أم بحنا وحب أنت إنك أنك استراتيجي توبي دين على دعوة ما حب بده حكور هذه نسان أمير تري كجر هذه أما شمالنا كجر هذه محلات بده حكور هذه نسان ما نقال بده حكور هذه نسان إنه دينا مثلاً وحجريه شيء سيا توبي على كشي شمالا وحجريه شيء سيا على كشي حكومة دي هوري فدرال شمالية وحجرا هشيسيو أي كل شيء تجيبوتي أو حتى أي تكد أكو ترسان تاعتها مركا حتى قرات كان حسي لغو في رقاب كان حسي لغو في كرو حتى إتوبيو حي مرتو تا جيبوتي وحي لوفيني سوي وحي سود جنسا بقر كيو سياش أو كدقا كان دوفا وانا إلا نقالو علوس جيبوتي لفتر كيدا مهم وا إتوبيا حتى لغو في كرتو سياسة دي داسي يعني كل دودو oo ay dadkaha geeska afriqa oo dhan ka adeegato waa loo tartamay Itoobiya oo yaani dawladaha Soomaalida iyo dawladaha kale geesku ee dadkaha leh iyagoo Itoobiya u tartamay oo midba midka kale uga badinayo midba midka kalena oo wax ay qanciya oo iyada dhaqaalaha dadan ugu jiro ama masalixda dadan ugu jiro uu gudbinayo la arki laha laakiin ilaa hadda qorsheynta istaraatiijiga Itoobiya oo ku jirta in Itoobiya lagu soo xiro dadkaha soo dhan ay qorshaha maxalan kaabayaasha dhaqaalaha ee wadooyinka iyo tareenada iyo xeebaha la midka ah Itoobiya inay dhistaa rabto marka aad akhriyo waxaad fahmaysaa in wadooyinka waaweyn ee Itoobiya loo dhisayo dhamaantood ay xuduudaha kaga beegmayaan meelo dekeda ku beegan tusaale ahaan meelo berbera marka berbera marka laga soo baxo jaale la joogo oo jaale ilo koridor lagu xiro maxalan Djibouti koridor baa ku xiran in mooyale yahay koridor laga bixiyo Kenya koridor lagu soo xiro xagga gobolka mataqaana tikreega ama amxaarada midkood inuu wada laga saaro oo meel ku beegan Suudaan oo Port Sudan wax laga soo geliyo in koridor lagu xiro hadda dagaal ba ka dhacay qoyga Itoobiya laakiin Eritrea laftirkeeda mootay dagaalkii 98 di kor Itoobiya ku tirsaday marka qaabka ganacsiga uu fikirto waa laga wada macaashi karaa qaabkan kale imperialistiga ayaa dhulban qabsanayna ama dadban qabsanayna waa wax mataqaana soo hooday siyaasadda Itoobiya waqti dheer umuna malayn hadda hadaan hadalka ahayn inay ficil ay ka dhigi karaan